مرك ستحاتك وحن آدو سو دويني يا دكتور محمد آدم ورسامي أغا سماع حسبة هسبتالك كل باحي الوريتشنت وحن وشيدد دو نواح ويانون إن محوها يان سي محوها لسو دويو لو ندو عيو كل بانين حلقا دي ايد قاد وحن دردارن كلاي هاي أغا سماه كل با نين حلقا دي ايد قاد عافمات كنا كل باو كدوين هم مالها كلا وان ميل سرفيس لبحين ايو in isku duubnaan iyo aan lagu wada shaqeeyo aan maanta hospitalka horta meel wanaagsan buu maraya aan aniga uga yara jawaabaya gudoomiyaha aan jaamacadda alfa gudoomiyaha horta aad baad ugu mahadsantahay baahiyaha hospitalka aad ka hadashay aan ayga sireega hadaan ku yara noqono insha Allah ayga sireegi uu ino kacay haddii la yiraahdo isniinta kicitaankiisi lagu dhow yahay qolkii waa la diyaariyay aan qolkiina uu diyaarsan yahay waxaan kaloon aad gobolka iyo dhamaan bulshada dhan ugu bishaareynaya on dardaarna uu gudbinaya madaxda gobolka aan waxa dalka Finland container 40 fiida oo qalab badan oo caafimaad ay ku jiraan qalabkii qaliinka aan deeqma lagu soo wadaa in badan kor hospitalada bariga lagu soo deeqo aan hospitalka caynaba ka koow yahay aan adigu aad baan markii negotiation ka markan la sameeyay in hospitalku uga baahan yahay hospitalka Burco waxba ugu jira in markii hore la tixgeliyo hospitalka caynaba mar hadaan hospitalkeen uga baahiyo badan yahay aan hospitaladii kale marka waxaan dhamaan kulliba ganacsatadii wayna la joogan cuqaashi wayna la joogta gudoomiyashi madaxdi gobolku wayna la joogan aan hadho toola markabkaasi markuu barbaro soo istaago kulliba waxina looga baahanaya in ashur dhaaf iyo surface day hadaan in lagu soo deeqay dadkiina qurba joogiya inta garteen inagana waxaan filayaa day intii ka badnayd bayna loo soo qabtay inaan inta uga faa'iideysano aan qurba joog kale aan dalka Germany joogayaga laftar koogo qalab Shepard bay doonayeen inay ugu soo deeqaan taa laftarkeedu waa bishaareen oo soo socota aan hospitalka Shepard kiisi wax badan bayna ku kordhinay aan waxa badanka aad loo tabaa oo wadadeenan waxa ku badan shilalka aan badanka dumarka muxuu hayay aan uur kalena waxa u baahdaan blood transfusion bay u baahdaan waxa aad necessary u noqotay in hospitalka yeesho blood bank inuu yeesho aan blood banki qorshihiisi aad meel wanaagsan buu maraya aan lacagtiisi waa loo haya qorshihiisi waa la wadaa waxaan kula dardaarmaya agaasima qorshayaasha insha Allah inay wax badan ku sii biiraan mooyaane aan waxaan filayaa inaanay halka ka noqonaynin mar labaadna aniga dhamaantiinid wada salaamaya waxaan kelmad dardaarnayd oo dhan lahaa aan hospitalku meelaha kale uu ka duwan yahay hospitalku surface-kiisu wuxuu ku xiran yahay in la taageero agaasimaha hospitalka marka agaasimaha halkeen horumar ahayn kala shaqeyno hospitalku imi ka maanta meel wanaagsan buu maraya meesha wanaagsan inay inagu sii riixno agaasimihii lagu taageero haday tahay bahdii caafimaadka ay ugu koow yihiin dhakhaatiirta waaxyada hospitalka kooban iyo shaqaalaha hospitalka dhan dhamaantiin iyo madaxdii gobolka waxaan kelmadda dardaarankayga tahay ninka agaasimaha ee cilmiga leh ee kartida leh inaan loo keenay dahayn hospitalkii ku taageerno cid wax sidoo wax u qabanayo sidoo wax u wado kulliba fikir kala tashaday bahdiisa caafimaadka fikir kala tashi kale uma baahna tashigiisa isaga ha loo daayo arintaasani ku bogaaginaya hadal badan meesha ma yaalo agaasimahana dardaarankii kulliba loo dhameeyay aniguna waan u duceynay Ilaahay xilkaha muxuu hayaan ha u fudaydiyo waana maantana hospitalku maanta ugu wanaagsan sida hore la sheegay lix dhaqtar oo qualified ah jooga waxii soo dhameystiran yihiin cid kastaana waa u heelantay hospitalku waa wuxuu ka mid ah hospitalada Soomaaliland hospitalada shaqaalihiisu isugu duwan yihiin inta horan doktorka ka ahna waan arkay intan meesha ku sisimaagaasima ka ahna waan arkay aad iyo aad nood ugu mahadsantihiin sidii aad la shaqeynaysay si ka badan agaasimaha la shaqeeya danta hospitalkana laga shaqeeyo aad iyo aad nood u mahadsantihiin dhamaantii.